امتحانات كان فصلت سديدات او خاضي مامل قبلك بنادر عيا مانتا لصوح حري اقاسي ما واح برشادة مامل قبلك قدو ميكو حيانك ارماء بلشادة مامل قبلك قدو ميكو حيانك مامل قيا ماليد قبلك عيا كهر لصوح حريتا امتحان كان وحا امتحانك فصلك سديدات اي قبلك بنادر افري ستاي لحيا لباتنكن افر بقول سياشني افر ارضي عيا افري ستاي امتحانك wuxuu socday afar maalin sabti ayuu soo bilowday maanta talaad ah ayuu noo soo dhamaaday waxaan imtixaanka lagu galayaa 72 iyo 2 xarun marka waxaan ka mahadcelinaynaa in maanta maalinta horan uu furay gudoomiyaha gobolka imtixaanka iyo gudoomiyaha kuxigeenka arrimaha bulshada maamulka iyo wacyigelinta hadda meesha aan taagana waa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed qaybteeda geer waa meesha ugu weyn ee ugu ardayda badan waxaa ku jirto 9962 arday ayaa meeshan kaliya fariisatay jaamacadaaniiti ween goobaha lagu galay imtixaanaadka gobolka Banaadir oo dhan waa 72 goobood ayaa lagu galay 17 degmey gobolka Banaadir ay ka kooban tahay iyo labada deegaanba intaas ay ardaydu ku wada galeen intaas ay tin si nabad ayay ku soo dhamaatay ardaydi loogu talagalay soo haadirtay gobolka Banaadir hadda maanta imtixaanka waxaa sideedad ka soo dhabeeyay arda ka badan 26,000 iyo 500 ku sii dhow ama 27,000 ku dhawaad ah guud ahaan waxaad ogtihiin dalka inay u fadhiyaan marka la fiiriyo rekordka wasaaradda waxbarashada 36,000 taas waxay caddaynaa dadka halkan jooga tiradooda iyo maxaan ku jiraa inay caasimadda Soomaaliya tahay population ugu badnaay gobollada meel laga qiyaas qaadan karo waaye waxaan rabnaa marka gobolku in gobollada kale ee dalka waa hooyadiisi waa caasimadda umadda marka cid walba go'aanada masiirka wax ku leh waxaan rabnaa inay ka qayb qaadato hore ayaa imtixaanka waxa u dhaaf furay gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish balse oo maanta u soo idlaaday 26,449 arday ayaa ka qayb gashay imtixaanka sanadkan Maxamuud Aad Raadiyaha TV City Muqdisho